shirkadda Somdiril ee qodista ceelasha Riigaga oo sanadii u dambeeyay hawla ceel qodiska waday Soomaaliland ayaa ceelkii toddobaad ka qoday gobolka Sanaaga tan iyo intii shirkadda qalabkeedu soo gaaray gobolka muddo ka yar sanad injineer Cabdixakiin Saciid Barre maamulaha guud ee shirkadda Somdiril ahna mulkiilaha shirkaddaasi ayaa ka waramay qalabka casriga ah ee shirkadoodu u adeegsato qodista ceelasha xilli uu ka hadlayay furitaan ceel muddo ka yar saddex isho shirkaddu ku qoday kaasi oo laga hirgeliyay deegaanka Ceeldhuluc ee koonfurta magaalada Ceergaabo isagoona injineerku sheegay in shirkadoodu diyaar u tahay sahaminta iyo wax soo saarka biyaha ee dhulkeena ku duugan si loo munaafacsado shirkadda Somdiril waa shirkad wadani ah waxaan leenahay laba riig umreekana RD20 oo qodi kara kun iyo 700 meter iyo T4W oo qodi kara 800 meter shirkadda Somdiril waxay ka shaqeysaa dhamaan gobolada Soomaaliland riigageeda mid kamidi hadda wuxuu ku sugan yahay gobolka Sanaag oo aanu ka qodnay muddadii yarayd ee koobnayd ee aanu joognay 7 ceel ceelashaas oo u dhaxeysay 360 ilaa 460 meter guud ahaan Soomaaliland ceelkii ugu dheeraa ee aan ku qodnay wuxuu ahaa 450 meter shirkadu waxay leedahay qayb biyaha baadha oo la yiraahdo Somgeo dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya shirkadu waa shaqaale carbisan aqoon u leh iyo waayo aragtinimo shaqada ay qabanayaan waxaan leenahay khubarada ceelka qoda waxaan leenahay kuwa baadha waxaan leenahay kuwa kormeera waxaan leenahay xafiisyadii waxaan leenahay shaqaalo kalkaaliyaala oo si wanaagsan u tababaran iyo deegaamadeena injineer Cabdixakiin oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay gacmo furan ku soo dhaweynayaan cid kasta oo danaynaysa inay ceel rigbiyooda qodato waxaanu gacmo furan ku soo dhaweynaynaa cid kasta oo danaynaysa inay ceel ay qotaan ama ha noqoto xukuumadda Soomaaliland ama ha noqdaan hay'adaha caalamiga hay'adaha wadaniga ha noqdaan deegaamada ha noqdaan dadka sida gaarka ceelasha u qodanaya marka biyo la helo ayaa horumar la helaya waxaynu ku tallaabsanaynaa horumar beeraha ah kobcinta xoolaha iyo kobcinta deegaanada intaba anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Somdiril iyo shaqaalaheeda oo dhan waxaan gacmo furan idinku soo dhaweynaynaa bahweynta reer Soomaaliland geesta kale qaar ka mid ah dadka deegaankaasi ceel rigbiyoodka laga hirgeliyay iyo mas-uuliyiin kale ayaa u mahadceliyay shirkadda Somdiril ee muddada kooban ku qoday ceelkaasi waxaan kaloo mahad u soo jeedinayaa shirkadda Somdiril oo runtii ah shirkad beti badan oo hadda gobolka maahay degmada lix ceel ay ka qoday kulli ku guuleysatay oo kulli ay noqdeen ceelal biyo wanaagsan laga gaadhay oo kanu maanta ugu dambeeyo ayna sii wadi doonto shirkaddaasoo riig wadata wanaagsan in badanna ceelashay qoday oo dhan si aanay ku dhiiran lahayn maynaan helleen biyahaasuna ma soo baxeen marka shirkaddana ilaahay waxaan ka badnaa ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoo barakeeyo meel walba ay farta saartana ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dilaaciyo sidii kuwii horeba uga dilaaciyay ee mashruucan ceelka riiga ay qoreyso Somdiril Suldaan Daakiri afayeenka xisbiga wadani Barkhad Jaamac Batuun ayaa dhinacooda u mahadceliyay shirkadda qodista ceelasha Somdiril iyagoona dadka ugu baaqay inay ka faa'iideystaan shirkaddaasi si looga baxo baahida biyo la'aaneed ee dalka ka jirta ceelkaas oo hadda hawshiisa dhamaatay alxamdulillaah sadarkaasana biyihii aad iyo aad ku macaan ee wanaagsan ee qurux badan ka soo burqamayaan ceelka waxaa qoday shirkaddan aad arkaysaan oo guddoomiyeedina nala joogo Sheekh Cabdixakiin aad bay ugu mahadsan yihiin sida wanaagsan isaga iyo maamulkiisa ee dhammaantoodba ay runtii u dhammaystireen ilaahay baan ugu mahadcelinaa ayagana way mahadsan yihiin waa tusaale nool waa tusaale qofaysan Cabdixakiin waa tusaale ina tusaya qof kastaba awoodda ku jirta
شركتا مسمينا وحنا نقول باقي يا عيد كاستور نقالة هاي ستة وريس وما إلا أنا بقى هنا كفى إيديا عندك أجانب كوي نوك هنا أقوم تلا تيولا شيء يقينا هتا سامين تبيها صوص عريا عندك جنا ستة ده نقالة هاي ستة عيد كاستور بدي جاين كي كسوة جدو هاوغو تبرع دو هنا عيل وقدو سبي الآن تدلكو نوك يا رادو شركه قدسته عيلشا ee Somdriil ayaa tan iyo intii ay ciil qodista ka bilowday gobolka Sanaag waxay ka hirgelisay 7 ciil kuwaas oo dhamaantood ay shirkadu ku guuleysatay sahaminta iyo biyo soo saarkooda haatana deegaano xoolaha iyo dadkuba biyo aan uga hayaameen ayaa dib loogu soo noqday kadib markii ay shirkadu ciilalka qoday Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV ciir gaabo